aniga si madax banaana uga hadlaynaa baasha qolada eagle-na ma nihin oo shirkaa qaba qaabisay maraykanka cuna qabateena wax saarayna ma nihin dowladda u riyaaqdayna ma nihin kii la saarayana ma nihin marka anagoo shacbaan ka hadlaynaa cuna qabateen maxay tahay marka waxaa jirta dhowr nooc waayo cuna qabateynaa jirto luga qabateynaa jirto dadna waxaa laga xayiraa dhaqaalaha dadna safarkaa laga xayiraa cuna qabateen waxaa jirta diblomaasiyadeed waa dhowr nooca badan tan hadda aan ka hadlayno waa tan dhaqaalaha ku saabsan yaa soo rogay maraykana soo rogay asiga laftiisa dhowr jeera cuna qabateen la saaray tii boston tii barto ee baarlamaanka ingiriis ku saara ugu horeysay kadibna tii hadda bert oo shiinaha iyo waqtigooda oo dhaweeda asiga la saaray caalamka shaksiyaadna waa la saaray ururana waa la saaray dowladana waa la saaray yaa wax saara marka security council waa soo saaraan maraykan waa soo saaraan midowga yurub waa saaraan dadka intuu waa saaraan maxay ka midaysiin marka qofku cuna qabateena inuu awood leeyahay awoodaa loo isticmaalay marka sharciyadeeda waxay ku beeskeleysantahay awood ee maraykan qodob siinaya awood u siinaya qof soomaaliya inuu cuna qabateena ma jiraa waayo marka meelu ku qoraya ma jirto laakiin awoodda uu leeyahaa samaysay midowga yurub sidoo kale security council sidoo kale liiska dadka la cuna qabatay hadda ee soomaalida ah cuna qabatay waxaa la saaray iiraan waa aragteen ruushaa la saaray soddon dowladaa cuna qabatay saartay ruushka cuna qabateynta qofkii la saaray miyay ku egtahay mase mid kale saameyne uganda waxaa la yidhi ruush waxaad ka soo iibsan kartiin fertilizerska beeraha iyo qamadi bis warshidaa raqiis oo haya aan kasoo iibsado kaagu qaal waayo maya cuna qabateynaa saaray ma kasoo iibsan karti cuna qabateynkii ku dhacday marka ugandaay ku dhacay wax raqiisay soo iibsan kartaad ka hor istaagtay ruushka adoo xumaynaya tan aranka sida uu saaxiibkay sheegay cuna qabateen hubkaana saareen muddo dheer effectigeeda waa aragteen iiraana intaas lagu waday ilaa labaatan dowladooda cuna qabateen saaran tahay ururada falastiin xamaas ururo badanaa igala saaray shiicada ciraaq joogta mid barafecti ku dhamaatay ma jirto qaarkood waa la saaraa iyadoo la qaadina iska dhamaataa waqtigeeda aydiida maraykanka waxay yidhahaan lasoo qabto meelay uga qaadeen iyadoo la arkeen diyaaraday ku qaaday addisabay geeyeen waa ka naqana lama dhihin nelson mandela argagixisaa taa la yidhi liisuu ku jiray soo ugu jiray madaxweyneu naqday ameerikaa laga marti qaaday markuu ameerika tagaa laysweydiiyey ninkaan liis cuna qabateenuu ku jira argagixisan ku eedayne goormeen ka qaadna hadda dowlad ahaana u casuumnay marka baashu waa boor bolitical cuna qabateyntaas marka mid dhaqaalaha ama tariifaha ku timaado ama trade barrier ama transitionsk dhaqaalaha laga xayira intee laga fiirinaa marka qofkan dhaqaalihiisa aada ka xayiraysid waa laba uun bangiye lacag u yaala inaad aragtid nimankaa hadda la saara maydala tahay nin kamida account bangi inuu kuleeyahy magaciis ku qoraya ma jiro shirkad boqolkiiba intaas uu kuleeyahy magaciis uu kula qoraya miyaa jiro iidana lama hayo sideed ku xaqiijinaa marka inuu hantidaa leeyahay waxaa laga yaabaa inay saameyso shirkada soomaaliya hadda ka hor la saara cuna qabatay waa ogeedeen oo xawaaladaha arrinkaa dhib laga soo gaara wax guuloo laga gaarana ma jiraan waxaa laga yaabaa shirkad ganacsato oo kenya ku taalo nin la magaca kulligeena maxamed xasan cabdi faarax aan u badanahay nin la magaco shirkadaas wax kule in la yidhaha shirkadaana boqol konton hebel waay war ma ah iyo waayahay inta liiska laga saaray afar sane qaadanay taasna waxay keenee dhibaato ka baxsan qofka bacdamaa cuna qabateynta la saaraya ragga hadda liiskooda naloo sheegay oo badankoodaba anaka ma naqaana hadda haddii cuna qabateyntaas laga rumeeyo bangi transition oo magaciis ku qoray account oona jirin shirkada ugu qoranta ayna jirin effectigu asiga ma ku ekaanaa marka saameyntu ma ku ekaanaa qofka familigiisa ilmihiisa qofku magaca hadduu geel ku gata ka war shan boqol oo geel hadduu leeyahay maraykan geel ma cuna qabatey saari karaa geel hal xabad aad ka qaadana qabiilka iskale geel shaksi male subadii qabiilka ku tahay subadii qof kuma tahay maxaad ku samaynaya hadduu beer leeyahay oo intaasoo qof ay ka shaqayso waa leeyahay keliya ila wax cadaynaa laga rabaa islaantiisaa ku qoran iyadan reer hebel waaye maxaa dhehe marka waxyaaba badan marka waxaad u malaynaya saameynta dhaqaale ay yeelan karto inay dhibka sii badiso waa imaan kartaa kacaankii dad oo guryaha kala wareegaa jiray oo loo wada celiya hadda iyadoo laga qaaday waxba gacanka ganacsatada waqooyi maraa cuna qabateen dhaqaale la saara waa shaqayn weysa
أنا قامتين مركز هستوري كان سوء شيء هذا عالم كاو كل بقول كتضابط المشغيني سومالي أو واحد خجستريتي ذا الهين إلا أنتي شقي كرتاوي أود فولنت أنتي أكو أكتاوي بكم ما لها مريكا واستعمالها مركو أنا قامتين نقال هذا دو أري إسام من جيدا دو تقال هوا بقول لو تقال بد من دحوم ولا ناس قال بقول عمل أول لما إلا يسار مبغو أبغى هذا وقولي تذا كله مريكا نحور قوتين كسار ما شو نهيرو أنا كنيد رحوي ما يش نحكو مجرى المي كمان لو إمارة مرك الما إيجا شقيست أكون اللي أبينا إن الله ما ليه ومش كل واحد كارك كرر وترسيش نسكاس أنا قوتين مرك الدبلوماسي دولة السارة جرتو أنا قوتين سفر هذا قفك لقى لقى حيرة هذا تك أنك هذين ولقالها كلين اللي ما كان السارة سيدنا موقت سفر كلا لقينا إنك استوى عاد وين لقينا فلسطين أو دم أنا كحاولنا غير قبل ما دون ريتها كل جد حلل الأور أرجع سوا عرقبة هنا سام فلسطين حانت بدن إلا هذا ياسر عرفات وين بليون كل هذا وغير التهال قبل ولا لا أول مركي عرقبة هنا مشقينة واي مرك هدي قف كاس حانتي أول ليه أكاو كجست لقى حيرة إلا لقى حكومة لقى موضوع حير كريت وحاجره إمرجنسي بجت قفك عادي هذه أكاون كيس ورقبتين لجوحره اللي لا ولا جوجي معناه ما إنه العكلا بحكر أنت ضروري قال نورشيس ولا أقول له إنك قاعد شرعة أساس نجرو ما كمود حيرة كتير أما داو وباكرة أما إلبيس وباكرة أما حبرش أما جور كرا حياة ما إنه المعلومات كيس وكلا بحكر يا إذا ما شفت قبارة مات وحامل أوكي هم هسه